todobaadkii la soo dhaafay ee ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed ka codsadeen xubnaha xisbiga barwaaqo ee deegaanka Tigreega iyo xubin amxaarada in la soo siidaayo xubnaha ay ku sheegeen inay siyaasad u xiran yihiin haddaba ra'iisul wasaaraha oo ka duulaya codsigaas ayaa cafis u fidiyay 60 qof oo ka mid ah 1682 qof oo eedaysanayaashii u xirnaa dambiyo la xiriira qaralaasihii iyo barakicintii musuq iyo xadgudubyo dhanka xuquuqda bini'aadamnimo mudane Nugusu Tilahun xogayaha warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha guud ee dalka faahfaahin ka bixin doona arrintani uu la wadaagi doonana warbaahinta dadka la cafiyey waxa ay ku eedaysanayeen iyo waxa loo cuskaday siideyntooda Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo ku magac dheer maaday guddoomiyaha ururka ONLF islamarkaana ah musharax madaxweynaha deegaanka Soomaalida 2020 ayaa booqday maxaabiis loo haysto arrimaha siyaasadeed oo ku xiran xisbiga weyn ee qalati Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ka codsaday in xorriyadooda dib loogu soo celiyo maxaabiis loo haysto arrimaha siyaasadeed codsiga guddoomiyaha xisbiga ONLF ayaa qaar ka mid ah maxaabiista loo haystay arrimaha siyaasadeed la soo daayay waxaana ka mid ah Marwa Rama Maxamuud Haybe iyo Marwa Samsam oo xabsiga ku dhex umushay guddoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo taageero xoogin ka haysa shacabka deegaanka ayaa ku guuleystay in Marwa Soomaaliyeed oo ku dhex umushay jeelka qalati xorriyadeeda dib ugu soo celiyo dowladda Itoobiya iyo hay'adda Khalifa Fund ee loogu talagalay horumarinta ganacsiga oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis 100 milyan oo amaah ah heshiiska waxaa qalinka ku wada duugay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo Xuseen Jazim Al Nawais guddoomiyaha Khalifa Fund wasiir Axmed Shide ayaa sheegay in amaahda loo adeegsan doono hirgelinta dib u habeynta lagu sameynayo kobaca dhaqaalaha si loo dhiirigeliyo halabuurka loona caawiyo shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa kale heshiiska la saxiixay ayaa xaqiijinaya xoojinta ganacsi ee maalgashi iyo iskaashiga horumarinta labada dal ayuu wasiirka raaciyay tababarka hoggaanka xisbiga BEP ayaa ka bilaabmay heer maamul federaal iyo gobol iyo sidoo kale magaalooyinka tababarka ayaa diiradda lagu saarayaa fikradda midnimir isku darka iyo fikradaha asaasiga ee xisbiga BEP tababarka ayaa laga bilaabay gobollada oromada amxaarada SNNB iyo dowlad goboleedyada afarta iyo sidoo kale maamulka magaalada Addis Ababa qiyaastii 40,000 ee hoggaanka xisbiga BEP ayaa ka qaybgalaya tababarka soconaya 10 maalmood madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose Axmed Madoobe oo safar cirka ku tagay Dhoobley waxaa halkaas ku soo dhaweeyay boqolaal dadweynaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland oo helinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa halkaas u tagay dib u habeynta ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa gaas ka howlgala sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la sheegay inuu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaanka hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in loo baahan yahay in caalamku u diyaar garoobo suurtagalnimada in cudurka coronaviruska uu dalal badan ku faafo oo faraha ka baxo WHO waxay sheegtay in weli ay goor hore tahay in lagu dhawaaqo xaalad degdeg ah adduunka oo dhan balse loo baahan yahay in la sii diyaar garoobo coronavirus ayaa ku sii faafaya wadamada bariga dhexe waxaana kiisas cusub lagu arkay wadamada Iran Kuwait Ciraaq iyo Baxrayn magaalada Qom ee dalka Iran ayaa tiro dadku u dhintay cudur coronavirus waxay gaadhay ilaa 50 qof sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi dalka Talyaaniga ayaa tiro dadka uu ku dhacay cudurka waxay gaarayaan ilaa 200 oo qof guud ahaan dalka Shiinaha oo ahayd meeshii uu ka dilacay cudurka waxaa tiro dadka dhintay ay gaarayaan 2,600 oo qof halka dadka uu ku dhacay gaarayaan 27,000 oo qof ilaa kun iyo laba boqol oo kun oo kiiska coronavirus ayaa 30 waddan oo caalamka ku yaala xaqiijiyay